وزيرك يوزارة دي سبوا كل إيه دي سينهين أرين تاسي وها أنكر ربنا أنا واحد هاي إني سحان سو قران هيرشابيل لو دي بلو دابعو رالي جنين لغب حيو إن ما بك سومالي شدالة لغودة اللي يراهدو آن هيرشابيل استيدهان لغو دارين هذا واح صح ما قلت كاسي مسؤولية دي ده له وهو وزيرك سأنكر ربنا إنو أرين كاسي رالي جنين كب حيو دي بو صح هذا شيغو بدر دار كده الشيخو، إن إدهاسنا إسقى إسكال وزارة بترول كا، أنجا بترول أن أدرنا السياسة وما درن، وما درن ما باب كإني كلا ترجرتو، مال لمرنا كجرت ترى هذا، مال لمرن كم جرت ترى هذا، مال لترى هذا ما بجرتو مكجرتو ما بكا، وحن وزارة كسوي إني معها، بسم الله الرحمن الرحيم، سوف يسنا هذا وما سنتهاي جدهان تفيق شبلة. runtii in hirshabeel maabka laga reebo waan lagu soo darin waa arin runtii aan la qaadan karin in hirshabeel wax qarsoon ma aha waa state in runtii kamida state-yada wadanku leeyahay dawladaha ay ka kooban tahay dawladda federaalka madaxweyne leh baarlamaan leh xildhibaano federaal leh oo marka laga soo doorto arintaas waxaan u arkaa arin een ay keentay garaad yari runtii arin aad aan looga fakarin qofkii markaa ku fakaray ma ahaayeen qof saxay ma ahaayeen qof markaasi xaqiiqada dhabta ah een abaari ma ahaayeen waa qof xaqiiqada ismoodsiiyay arintaas hadii aan xilibanada federaalka ku matalaa baarlamaanka Hirshabeelle een dawladda federaalka ee Soomaaliya runtii aad ayaan uga xunnahay waana uga baahanahay wasaaradda daabacday ماب كاسي إن أي دبو صحدو أرين كان أي كسو غرطو كان بحسر رالي قلين قلت كاي سميسي واه إن دولة دا هرشبال أي كربتو ماب كاس أرين تاسي عدا يقوسي سمحكو يدين دونا دولة دا ناغا كميدا وزارت با قرتي دولة دا ناغا كميدا مركا أرين كاسي ما أمين سني mana mana jirto arin ah arin loo dhan yahay inay tahay marka meesha ay ka timid waa meel u baahan in ay wasaaradu inay saxdo dib ugu laabato arinkaasi waa wax laga xumaado dadka aan matalo iyo dawladda Hirshabeelaba runtii wax u qalma ama wax dhici karaba ماها لمن فيورة طبعا ما كان ماشي شل الوصول بنجي وحي هي دكدة وأي كدة عيسى حفلة دي الوصول ويني مركب كي سامين تشتغل كويمد وزارة البترول كا أو وزير كي هي اللي بان كسو جي ده مامور كان يشبه اللي يا أرنتاس أدلو أديني يا مركب هذه ما قبتها على كتداس وزير كه دي أرنتاس وسمي حك ولا جذابة كلها أرتا ماشي وح وزير كا وزارة وزير بيلا ده قالت كا عد الله عدو خد عبا هذي سقو خد عي عدو قف كلو خد عيبا سؤال شا عدة هنتي مسؤولية قاعدة يسا قالت كاسي مسؤولية ده له وهو وزير كا سيان قربنا إنه أرن كاسي قال جلين كبحيو دي بوصح هذا شيغو بدور دار كذا شيغو إن إيد هاسنا إسقى إسكاله ورنتي أه وزير دي سيني ده بعضه oo markaa tiraahdo Hirshabeel ay ka bixiso maabka Soomaaliya hada aqliyan wax maantay qofka garaad kale yahay ama siyaasiga ah ama qofka maanta Soomaaliya ku noolba oo aqbali karo ama oo sida shacabku la yaabayaan oo kale ayay qof walba qaraal leena uu dareemi karaa in arrintan sax ahayn marka waxaan qabaa wasiirka iyo wasaaradiisaba waa ku eedaysan yihiin arrintaasi waxa aan ka rabnaana waxay tahay inay saxaan soo qoraan Hirshabeel lagu dib loo daabaco raali gelin laga bixiyo in maabka Soomaaliya shidaal la qoda la yiraahdo aan Hirshabeel isteed ahaan lagu darin haddii wax sax ma aha qofku wuxuu u baahan yahay dadku dib loo ma abuuro qofku maalin buu dhashaa soo qoraa Hirshabeel maalin bay dhalatay waa 8 sano jirtaa waa isteed madaxweyne leh baarlamaan leh dhisan hay'adahaadu wada dhisan yihiin maanta ka mid ah dawladaha ay leedahay ee dawladda federaalka Soomaaliya ee dawladnimadu ay ku dhisan tahay ay qayb ka tahay markii in qof fakaro uu yiraahdo si uu ma ka dhigi kartaa si uu ma u yara calaanjin kartaa Hirshabeel saxmaha
arintaas aqliyad sax ah ama qof ku fakeri karo ama lagu la aqbali karo hadii aan nahay xilbanaanta Hirshabeellana ma aqbalayno oo federaalka ah gudahan dawladda Hirshabeellana mid oo cuntanta ama la aqbali karo shacab ahaan ma aha shacabka Soomaaliyeed ee xaaladda dhabta ah wadanka ogna ma aha mid aqbali kara marka waqti wadanku waxa la jooga een maanta shidaal iyo hami wanaagsan iyo hor u socod iyo in macnaha tan jirta in laga baxo tu kale loo guuro hadii marka taas siyaasad lagu dhex kariyo waxay keenaysaa xaalada culays ku keenaysaa maanta waxaan u joognaa dowlad diska Soomaaliya in marba inta ka dhiman la dhameystiro ma aha marka in si yaro aan xasarada oo de inta loo fakaray la yiraahdo sidee lagu kala fogaan karaa sidee xariif fandhaal ku dhici karaan ma ahayn marka wasaaradda patroolka annaga patrool aan u dirnay siyaasad uma dirin maababka inay kala jarjarto meel la murana ka jira tiraahdo meel la muran kama jira tiraahdo meel la tiraahdo maba jirto ma ku jirto maabka waxaan wasaaradda ka sugeynay maaha jawaabna waxaan uga fadhinaa wasiirka iyo wasaaradiisa adamasta internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah